shafiyo cali caateeye iyo maryan xasan diiriye maryan goole oo maamulka khaatimo u qaabilsan wasiirka xogeenada wasaaradda arrimaha dibadda ayaa caawa buuhood la kaga dhawaaqay gaar ahaan hoteelka cagarweyne inay iska casheen xilkii u hayeen maamulka khaatimo kadib markii arkeen qaabka maamulka khaatimo haatan u shaqaynayo waxayna si shirkooda jaraa'id ku sheegeen in xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka khaatimo lagu hakigay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaa shirka xaafadeedkan ku hormartay safiyo cali caateeye safaafayn ka bixisay sababta keentay inay isu cabsasho caawa bismillaahi raxmaan raxiim waxaan caawa shir jaraa'idkan isugu yeernay caawa ay bishu tahay 11 bishii 3aad 2018 waxaan joognaa magaalada buuhood ee gobolka cayn anigoo ah safiyo cali caateeye waxaa oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda maamul goboleedka soomaaliyeed ee khaatuma state of somalia wasaaradda arrimaha dibadda waxaan qadiyadan iyo rabitaanka shacabka khaatumo ku matalnaa ama ku matalaa kuna difaaca goobaha ay isugu yimaadaan dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku taxalluqa soomaaliya anigu marna kama aan tanaasulin qadiyadii loo dhisay khaatumo ee ku salaysnayd in shacabka khaatumo ay yeeshaan dowlad goboleed dowlad goboleed ka shaqaysa danahooda iyo masiirkooda kuna shaqaysa rabitaanka shacabka soomaaliyeed ama rabitaanka shacabka khaatumo state of somalia daraaddeed caawa waxaan halkan ka cadaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamul goboleedka khaatumo state of somalia safiyo cali caateeye waxaad ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee khaatimo in badanna waxaad ka qayb qaadatay sidaa sheegtay dadkan danahooda ama horumar ha ahaato xataa waxaa la arkay adigoo wasaaradda arrimaha dibadda ee britain oo kale qoraa lagu gudbinaya maxaa keenay iscabsi caawa marka ugu horeysa intaan su-aashaas ka jawaabin waxaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo dadkii halgamayaasha ahaa ee aan la soo shaqeeyey ee aan wada shaqaynta badan la soo yeeshay arrimaha khaatimo dibad iyo gudaba dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba waxaa keenay su-aashaad haddaan usoo noqdo waxaa keenay aniga oo markii aan arkay xaaladda khaatimo maanta ku sugan tahay iyo wadada khaladka ee madow ee maanta aan u arko inay khatar ku tahay ummadda reer khaatimo inaan iska casilo xilkaas hadee dad badan oo xukuumadda ka tirsantahay adigu waxay leeyihiin khaatimo hadda wadda saxay ku socotaa wadda hadalba somalilan iyo khaatimo u socday marka ma lays odhan karaa saafiyaay waxaa diidan tahay wadahadalkan iyo qaabkaad u soconaya anigu markii hore runtii dowladda dowladda khaatimo ama madaxweynaha khaatimo ee madaxweynaha u yahay cali khaliif galeyd waxaan ahaa dadkii aad iyo aad u taageersanaa ee runtii aaminsanaa marnaba in aan waddo khalada nala marinaynin aada waxaan u aaminsanaa madaxweyne cali khaliif inuu maaragtay waddo wanaagsan iyo halgan wanaagsan ummaddan ugu jiro runtiina uu muddo dheer u fadhiyey ama u arkay dhibaatooyin badan ugu soo maray waxaan aaminsanaa rabitaanka shicibka reer khaatimo inuu riyali ku socono ama ku shaqaynayo laakiin maanta waxaan arkay in arrimahaasoo dhan la iska ilaaway madaxweyne cali khaliifna uu ka dhigtay khaatimo rabitaankeeda iyo ummaddanba wixii ay u halgamayseen wuxuu isagu gaar uu u leeyahay oo uu ula galay anigu aan u arkaa maanta inuu muxuu ahaa somalilan ula galay wadahadallada khaatimo iyo somalilan kamaan soo horjeedin waxaan islahaa dastuur iyo system baan leedihiin dastuurka iyo systemkaas waa la qadarinayaa muxuu ahaa waa lagu shaqaynayaa wax dhinacyada iyadoo laga wada taagan yahay ama shicibka reer khaatimo ay dhinacyada ka taagan yihiin baa lagu meel marin doonaa in wixii isfaham ee labada dhinacba ka yimaadana ay aan wada ogaan doonaa laakiin maanta taas ma arko sidaa daraaddeed waxaa diiday wadahadalka somalilan iyo qaabka hadda wax loo wado qaabka hadda wax loo wado ayaan diiday totally diiday waana khalad cali waad mahadsan tahay magacaygu waa maryan xasan diriyo goole waxaan ahay wasiir ku-xigeenka maamulka khaatimo state of somalia u qaabilsan arrimaha dibadda waxaan sida walaashay safiyo cali caateeye halkan ka sheegtay waxaanu isu casilaynaa
arrimaha khaatumo oo aan u soo halgannay dhibaato badanna u soo marnay, shicibka iyaguna dhibaato badan u soo mareen, oo dhibaatooyinka loo soo maray ay tahay dad naftoodii ku waayey, dad hantidoodii ku waayey, weliba gobolka Cayn ee aanu iminka jirka jaraa'id ku qabanayno, aada iyo aada waad ogtihiin dhibaatada ka soo gaadhay dagaaladii lagu soo qaaday maamulka Soomaaliyeed ku soo qaaday maxay tahay gobolka Cayneed, dhibaatadii ka dhacday Lascaanooda intaasoo sannadood dadka xadgudub iyo caburis iyo dhibaato badani ay ka dhacday. Sidaa ay tahay haddana wadahadalka Soomaaliland annagu haddaanu nahay labada hablood ee arrimaha dibadda, waxaanu filaynay inay noqdaan wax ku socda cadaalad, isfaham, dadku way islaayaan, waa la wada hadlaa. Halkaasaanu ka dhaqaaqnay wadahadal dadka walaalahay ee aanu jaarka nahay ayaan filaynay, maadaama dhibaato badan noo geysteen, inay maxay ahaytay wadahadal daacada ay la yimaadaan. Waxaanu nasiib darro aanu maanta ama beryahan oo dhan ilaa shirki Caynaba dadkayagu ama maamulka inta ka daacada horumarinta iyo nabadgelyada iyo maxay dib u soo celinta gobollada naga maqan, waxaanu aragnay in waddadan lagu socda ay waddo sax ahay. Soomaaliland inay daacad ka hayn wada hadalka, inay doonayaan inaanu noqono dad minority ah oo hoos yimaada maamulka Soomaaliland. Sidaa daraaddeed annagu annagoo si daacada doonayna inaanu oo nadiifa aanu arrintan u darisno waan iska casilay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkii hantidooda ku waayey, awlaadooda ku waayey, abayaashood ku waayey, dadkii la kala dhantaalay, in ilaahay sabriyo iimaanka siiyo ummada reer Khaatumo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhibaatada maanta jirta in ilaahay ka saaro. Anigoo chanceka ka faa'iidaysanaya, waxaan doonayaa inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed oo aan idhaahdo annagu haddaanu nahay shicibka Sool iyo Sanaag iyo Caydiga ee reer Khaatumo, waajib baa ka saaran ummadda Soomaaliya, weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya baaq baanu diraynaa in nala soo gaadho, in maxay tahay arrinta tan wax laga qabto. Wada hadal baanu ogol lahay inaanu maamulada hareeraha naga xiga aanu nabadgelyo kula noolaano, inaanu isdhexmar kula noolaano, inaanu maxay tahay baajmushar naga dhexeeyo, inaanu dadka Soomaaliyeed aanu wada oo nabadgelyo ku wada dirisno, annagu diyaar baanu nahay. Laakiinse inala chuchubo ama maxay ahaytoy dadka ku nool gobollada xaqooda loo diido iyo waxay waajibka waxay ugu leeyihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Annagu arrinta waanu ka soo horjeednaa. Waxaan doonayaa halkan uga mahad celiyo say Safiiba u sheegtay dadkii intaasoo sannadood 12 sannadood ee kacdoonkii markii magaalada Lascaanood la qabsaday dal iyo dibadba shaqeeyey, hantidoodii ku bixiyey, waqtigoodii ku bixiyey, taageeray ilaa SSC ilaa Khaatumo. Halkan waxaanu doonaynaa inaan uga sheegno hawshu waa halkeedii fadhiga ha laga kaco, hawsheenna aynu gacanta qabsanno, aynu barbar ka qabsanno. Shaqsi ma laha arrinta tan, waa wax caruurteeda caruurteedu leedahay, waa wax hantida shicibka ku nool Sool iyo Sanaag ay leeyihiin Khaatumo. Khaatumo annagu maanta waanu iscasilnay, waanu usoo shaqaynay, waanu usoo halgannay, halkii baynu hawsha ka wadaynaa. Waxaanu doonaynaa in laisbarbar taago baarlamaanka Khaatumo, in laisbarbar taago dadka daacadda ah ee shaqaynaya, in laisbarbar taago shicibka. Waxa allaale wixii waajibkeenna inaynu ka soo baxno, inaynu dib isu abaabulno. Taasaanu soo jeedinaynaa annagu haddaanu nahay wasaaradda arrimaha dibadda Safiixa Alcaatay iyo aniga. Haddaan su-aal ku weydiiyo, madaxweynihii Khaatumo Cali Khalif Galeer ma la socoshaynaa Maryamay? Madaxweynihii Cali Khalif Galeer waan ka xumahay. Cali Khalif Galeer annagu qabiilla kumaana raacin, asxaabna maanan ahayn, qadiyad baa isukaaya keentay, waanu ku fahmi jirnay. Nasiib darro si kale wuxuu arkay
عشان ده كان وقتي على خليفة قليل أساجد ده كله أنا كنا ما قن عنيس أوكي ده سؤال كله كويديو تاد بدن بامركي اسم على خليفة مدحونها خاطر ممكن نغني لها على خليفة سمالام وإن شاء الله سمالام آخر كايدونا وحن مسكح بدك كجو حسين مكمل هيد ما لا حقيقة تونت مركان شيبنو أنا كون ده إسقاي سنة أنا على خليفة أريرة عايزني لكن سوصح زوست على خليفة وأن مدحويلة بهاي مركي خاتمة وان خاتمة طولة بالعبي بان لكو أولين شري نكا سايديني مانايا وضاركي دونتان سومالي لين بو آدية وان عرب نشرر كغير كودين اي شعب كا سومالي لين اي كلا هاي نشرر كا ولي قابا وحاد هاي سومالي لين تدبصة ندور تيد بان حادا نلاب بلو داي شان يلا باتصة ندور بان نلاب ديس دور تيد صدنس ندور تيد سومالي لين أنكو لكن سي إلا ألان كا وان ويابسان هاي رونتا مركا كوشيغو dadkii la soo shaqeeyo Cali Khaliif waan mise su'aalayna waxa waxa ku kalifay ilaa heerka wada hadal waan ku celcelinayaa wada hadal diyaar baan u nahay waan rabnaa labada maamulaha hareeraha naga xiga waa dad walaalahaya waa dad aanu daris lahayn wada hadal diyaar baan u nahay laakiin wada hadal kale la doonayaa su'aash waa taa oo dambeyntii maalmahan buu hoodle waxaad ka wadeen shirar hoos aadiyo dan adiga marayna su'aasha ku weydiiyo oo baarlamaanka la lahaydeen marka shirar hoosheedada maxaad u sheegaysaan baarlamaanka mashiin ma mooshin baad wadeen xukuumadda ka dhana dadka bal su'aasha laba su'aal baan uga jawaabaa su'aashaas walaalow hadii aan taa ku taabto annaku marnaba wax burburista qaatumo ama kala dirka golayaasha qaatumo marna maskaxdayda kuma soo dhicin waxaanu nimid deegaanka iyagii halkan markaan nino waxaan la kulanay dadkii shicibka ahaa hablihii guuta koobaad baarlamaankii ra-iisul baarlamaankii dadkii shicibka ahaa waxaanu aragnay dadkii inay iskuwada shucuur yihiin oo dadkii ay yaabsan yihiin dadkii inay muraaradilaac yihiin waxaanu isku daynay inaan isu keenno xildhibaanadii oo gobollada ku kala maqan waanu ku guulaysanay intii badnayd nasiib darro dad baa u fadhiistay xildhibaanadii oo ku soo qulqulaya gobolka cayn buu hoodle baad dad waxay u fadhiisteen jidka toban xildhibaan baa imika hoteel ku xidhan magaalada lascaano taasna waa nasiib darro oo corruption iyo lacag iyo maxay haytay qabyaalad iyo wax ka caagan waqtigan aanu ku jirno shicibka iyaga ka socota magaalada lascaanood waan ka xumahay dhammaantii anigu inta aan soo gaarsiinay waxa weeye waxaad haddana weydiisay maxaa ka jira magaalada buuhood sidaad la socoto xildhibaanadii waa kuwa imanayay wiigan oo dhan kusoo qulqulayay magaalada buuhoodle sidaad la socoto wiigii hore dhowr cisho ka hor ra-iisul baarlamaanku wuxuu ugu baaqay dadka baarlamaanka ku jira inay isugu yimaadaan buuhoodle si uu kalfadhi ula yeesho nin xanuunsanayana weeye runtii inuu kalfadhi la yeesho oo ku dhammaystiro arrimihiisa uu gaarka u ah especially nin xanuunsanaya hadduu yahay waxaad la socotaan marka waxaan iminka anaga ogsoonahay sidaa walaashay maryan inoo sheegtay in nimankii baarlamaanka ku jiray jirka loo fadhiistay oo hoteel lagu xidhay taasi waxay runtii jajabinaysaa dastuurkii iyo sharcigii iyo kala dambeyntii ummaddan ay samaysatay khaatumo state of somaliya ay samaysatay muxuu ahaa ninkii xukumay baarlamaanka hadduu isagoo xaq u leh inuu isugu yeedho nimankii baarlamaanka matalay ummadda ummaddoo dhan matalay ka ilaa jiidari jooga ka ilaa farhareerin jooga muxuu ahaa gobollada ssc oo dhan in muxuu ahaa madaxweynihii iyo dowladdii khaatumo qeyb ka midi ay kala dhantaalaan isu imaatinkii ummaddan taasi waxay ku tusaysaa la dooni maayo inay ummaddani tashato ama dibba u eegto arrimihii iyaga khuseeyey ee gaarka ahaa madaxweyne Cali Khaliif hadduu maanta doonayo runtii inuu ummaddan xukumo waa inuu ummadda hor keeno heshiisyadii iyo waxyaabahan uu maaragtay la galay somalilan inta layska weydiin karaa annagu runtii taageero weyn maana siinay muxuu ahaa wadatashiga waanu saboorgaraynayna inay wadatashadaan baarlamentariyanku waa wax muhiim ah oo baarlamaan kastaa ka doodo war waxaan maynoo cuntama inooma cuntamo maalin walba madaxweyne Cali Khaliif wuxuu yidhahdaa dad baan isugu yeedhay oo arrinka inoo ansixiyay marnaba heshiisyadii la galay
وان ميد كميدا او برلمانك لغو سعودية ولا يدي بل ديبو ايغا قضو بادن او انسيحية مجرتو مركا وحاوية انا وحان واكين مدحوينة وينو يا مدحوينة برتاي قابن انسكا اي دولة نمدا اي هوغا مركا لدورانا ينا سواح لو دورتي ايتاهي لكن ما توحان عرقنا نين شرعي اي دولة نمدا اي امدان وحي سمتي ستايبا كتنتن انتا سمتي سوى قبقبين يا سلام عليكم.